awadu waa in salaam ayaa dhammaantiin hablaha yare waxa weeye muhiimadda laga hadlayaa taas weeye haddii aydan diyaar u ahayn oo aydan jacaylka diyaar u ahayn hay khasaarinina ila waxay soo taagteen miyidiye waxaan rabaa dad badan oo inaga maqan inay maqlaan oo iga faa'iidaystaan inaan idinku deeqo deeqda koobaad baan bilaabayaa kiis islaamaha yeelanaya xoogaa waa ka khafiifinayaa ila waa soo gelayaa gabadhu awalu hadda waxa weeye dadka dhallinyarada waxaa ku badan burburka isfurida iyo dumista guriga sababta keenaysaana waxay tahay gabadhu marka hore ayaan la soo barin nolosha macaan ee dhabta ah gabadhu nolosha macaan ee dhabta ah maxay tahay waa ta sariirta iyo guriga lagula noolaanayo macaan kale ma jiro macaanku waxa weeye sariirta aqalka guriga gudihiisa haddii aad facebook u haysataan inuu macaan yahay oo aad iska shukaysataan maaha waxaa la rabaa gabadhu su-aal haddaan idin weydiiyo gabadhu marka ay ninka shukaansanaysay u horeeyay ay baranayso ee ayna facebook ka baran maxaad dareentaan hablahan ka rabaa maxay tahay farxaddaad dareentaan see ku ogaataan inuu kari kaagii yahay ya okay waxaan idiin sheegayaa marka halka shaqsi ee aad barato maaha ka markiiba ku guursanaya kan ilaahay kuu idma ee ku guursanaya waxaa la rabaa marka aad soo gashaan gurigiina ee aad ninku guriga soo galo ayuu jacaylku bilowdaa kow muxuu ku bilowdaa hablo waa sii jeestaan habbaad siinaysaa judha u horeysa albaabka markaad ka furtaad isaga saa u qabanaysaa waxaa jirta meel markiiba dareenka laga qaato oo xubnaha ka mida oo jacaylku ka abuurmo taa ma garan kartaan ya maya laba xubno waxay istaabanaya jidadkiina meel ka mida idinkoo banaanka taagan markaa xubnahaasi waa kuwee jacaylku ka abuurmaya marka aad dukataan ee ugu horeysa ee afkiinu istaabto ayaa jacaylka dhabta ahi bilowda waxaa la rabaa kaa aad ku bilowday ee aad ku soo xerogelisay ee aad ku keentay inaad ku waddo ilaa iyo fiira wiita intaad ayeeye ka noqonaysa cutusho tusidata uu maxaan kuu sheega aad xabaalka gelisay hadduu kula joogo ninku inuusan tegin laba masalaa dhexla ii soo jeesta gabdhaha yaryar quruxda badan halkaa ka soo jeedo in lagula guursado oo ninku gabar kala keeno oo reerka kordhiyo waa barwaaqasoora soo kordha weeye maaha jacayl burburay inaad gabadh xaasidana maaha laakiin waxaa laga rabaa loobin inaad gasho oo ka qurux badan aad ka fiicnaato ninka ka jacayl badiso ninku iyada aroorta uu ka soo jarmaado oo iyada xalay isaga ula seexday iyada oo uu leeyahay kalyantiga inuu adiga kuusoo talo maxaa keeni kara maxaad taa kaga duwanta waxaad kaga duwan tahay ninka saddex masalo haddaad u samayso lambarkii aad bartay maalintiisi ugu kii horeysa ya aadan waxba ka bedelin oo aad ku waddo fiiriya inaad taqaan ninkaagu labiska uu jecel yahay markaasoo dhawaysa diri cashiidkaa ma xidmid yaana ka tegin labiska guriga u quruxda badan udgoonka guriga u quruxda badan nuca guriga u quruxda badan baa ninkaa lagu soo dhaweynayaa maalintii lagu aroosay ilaa fiina wiita wayn gurigaagu isku mid ahaadaa haddaad 10 caruura dhashay waxaa weeye raggu goobta udgoon iyo nolosha macaan iyo degan nugaylka iyo hurdada oo lagu qanciyo midna raggu kama tago jacaylkuna ma burburo ya jacaylku ma burburo haddii raggu inkaa helo waxaa jirta arrin la yidhahda su-aal qabri oo gabdhaha yaryar haddana aad u isticmaalaan ha isticmaalina intiina ay maqlaysaa ha isticmaalinina wixii isticmaali jiray uu ka tag ninka oo kulul markuu guriga soo galo oo aadan dhukan oo habi garayn oo kursiga u dhigin oo kabaha ka bixin oo aadan raalli gelin markaa tiraad maxaad ii sidaa maxaad ii keentay yaa ku soo wacay heblaad ka timi garigaaga yaa saarnaa inteebuu fogaanayaa inteebuu fogaanayaa no way waa inuu saaxiibkaaga dhabta a noqdaa xataa tuu la hadlayo taleefanka isagoo dhinacaaga jiifa waa inaad adigu aan dareensiin aad ogtahay cidda uu la hadlayo ninkaagu isagoo ku dhinac jiifa waa inuu taleefanka gabadha kale ka qabtaa laakiin adigu aadan dareensiin waryaa kula hadlaaya waryaa ku soo wacay waryaa kuu keenay jacaylku uu ku burburaa jacaylka dhabta ah dhabta ah dhabta ah waxa weeye raalligelinta guriga gogosha quruxda badan udgoonka quruxda badan cunnada macaan qaylola-aanta
ترحان لأنت عروت أيه نقول لك الدواء هو هاي كعروت له سريرتي الضيعان عروت سوق اليوم هو ها وضيعه وضيعه الحلاية رجال قلين كارع عروت اللي قدوه عروت زي ما يلودي دايو لكن تنقول ما نايا هم مسنونا رجع ورتي سيسو منك أبو قارك يحبها مسن فيريا سو قارك يحبها مسن سرت نروش عليه لا إنتو كام غير صغر سرت نروش قارب إنتو كام غير صغر markii saqurxii gurigi saqurxii gogashii saqurxii adigu saqurxii markuu ku yimaado hela bamada gabadh yar hadda la soo galbiye ya system ku wareena haddii dali ee faga su'aal baan leeyahay faga haf su'aal bay leeyahay faga loogu ma sheego qeylo waxba markuu habi garoogo oo ay ka dilmaan xun ahaayay ciidamada dheereeyay kulul ku tilmaamay mayday doonay waxa jooga yarashkii oo ka dhintaba la yiraahdo ee dhul daba uu sida baa waxa la yiraahdaa maanta waxa rabaa hooyada inay xashka geyso aniga waxaan soo arkay xabiibid dahab waxaan soo arkay gaadho qurux badan marka toddoba habeen isboodiso marba dhanka dhukato marba madaxa dhinac kaga timaado marba dhanka salaaxdo isagoo aan isagayn buu ku siinayaa macaanta yaa hooyada baa xashka geynaya aduu xashka ku geynaya dadko dhan buu wanaajinayaa eelkiya darsku wanaajinayaa shaqada uu hayo wanaajinayaa naagta xubinkeeda waxaa lagu gartaa oo ah maxaan kuu sheegay aan fiicnayno baahiyada ahayn markuu shaqada tago wuxuu leeyahay shaad jactada wuxuu leeyahay waji jactada wuxuu leeyahay cadho joogta ah oo uu dableeshinka la dhisan samaya kaar kugu dhacday naag un buu ka soo toos munaga naag un bale in yar bay naga dhimaan hadduu inaga hakradeen hooyada ayaa la rabaa inay inu barto hooyada ayaa la rabaa systemka guriga nolosha guriga inay barto ilmaha jacaylka ku dhashay iyo ilmaha aan jacaylka ku dhalanin waa kala baarisan soo moogi hooyada gabadheeda la talisa lama furo dumarku ay ka cishoodaa na hooyo maanta bal ka war maxaad qabata marka la aroos gurigaaga sii gogosh ninka maxaa siisa cuno nooce nuucee aad u geysa hooyada tidhaahday fariiddaa ma aragtay gabadheeda lama furo ninka iyo gabadhuna isma nacaan ya laakiin taqaylisa markii hore baan jacayl baaraga iyadoo ordaysa inta soo qaada ilmihi meel daran ku koriso dheera kula tagto naoo ii shaqeeya inkaari kugu dhacday tiraada yaabaa shan wadatay u timaada marka aan ka bar iga barta systemka ah awalu gabadheeda samayn karta koo maalintii la aroosay iyo in raga xaawo cali kaa joogta markay joogtay jacaylku isugu mid ahaado yaa oo heesto raali geliso oo macaanayso yaa macaanka in yar baan qarinayaa wiilashaana dhagahooda ogoleyna gogosha hagaajiya gogosha hagaajiya hurdada hagaajiya cunnada hagaajiya hal aynaan aqoon oo ragu jecel yahay ninku markuu gurigiisa yimaado warqadan maaha markastuu ku yimaado inaad wax siisa ayaa loo baahanya markasta uu ninku guriga yimaado inaad wax siisa loo baahanya adigoo isaga raali gelin oo dhukanaya caanasi sharaabsi oodkacsi maxaan kuu sheegaa keegsi nacnacsi walow kaana nacnacnaha ugu yaraade saacadda ninku guriga soo galo waxsi yaa wax macaana sii haddii aad gurigiina malabka dhigtaan oo timirta dhigtaan oo shukulaatada dhigtaan oo oodkaca dhigtaan been inii sheegmay inuu waligaa ku nicmaayo ya maha inuu iimaan laayahay ya baahida uu leeyahay markasta markuu nacnacaa cuno dee dahab kara wuu rabaa nacnacdaad siinaysaa markaa ku dhagaadkaan ninkoo jooga bannaankaa ka sheekaynina ya ninkoo fadhiya hablow bannaankaad ka sheekaysaan bannaankaa ka sheekaynina inta ninku aqalka ku jira dabada ha u bixina dariska ha u wareegina ilaa uu kaa tago oo isagu shaqo aado ha ka bixin aqalka ma garan kartay anytime uu nacnac u baahan yahay marka waxaa ku dadaashaan inaad nacnac siisaan nacnaca ku raali gelisaan ku dhunkataan ugu heestaan ya khalad baa hal marna ii sheegtaan inay khalad tahay inay sax tahay waxaan ku hadlayaa ya sax weeye marka barta nacnaca raga inaga ka adag inaga ka qaalisan waxaynu haysanaa dahab qaaliya haddii aad dahabka u diido oo aad dahabka xidhato ilaahay magaciisaan ku dheertay madaxweyne kastu inuusan tallaabo qaaday inuusan tallaabo qaaday marka barta dahabka aad haysataan qaaligiis ya adoo ku raali gelinaya dahabkaagu waa inaad isagana ku tasbataa adna uu wax kuu gooyaa waa inuu xashka ku geeyaa waa inuu xarago ku siiyaa waa inuu qoyskaaga raali geliyaa waa inuu naftaada raali geliyaa marka insha allah ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhallinyaroy burburka badan
inaynu ka baxno inaad jacaylka barataan wasaaraddana waxaan leeyahay aamina iyo wasiiradda iyo maxaan kugu sheegaya wasaaradda arrimaha qoyska daayarta ha la baro signaarada ha loo badiyo ha la baro jiritaanka qoysku wuxuu yahay nolosha qoysku waxay tahay ma garanayaan wax garan karaa ma jira waa in layni baraa waa in si waadaxa laynila fadhiistaa waa in lagu yidhaahdaa ninkaaga noocan iyo noocan iyo noocaan ula dhaqan ma imaanayo burbur facebooka badan la joojiya yaa guri waa ku burburaane facebooka badan jooji nanac baa la siinayaa dahab baa la siinayaa dahabkaas oo macaan oo subkan oo wanaagsan oo ninkaaga waa inaad garan kartaa cadarka uu jecel yahay waa inaad garan kartaa lebiska uu jecel yahay waa inaad garan kartaa sheekada nooca uu jecel yahay waa inaad garan kartaa nanaca cunayo nooca uu cunayo inuu jecel yahay halga yaba inuusan nanacaba nooca wada aqoon marka waa inaad garan kartaa anigu cilmi baarisaan sameeyey gabdhaha yare waxay yidhahaan hebelow intay wacaan iyagoo aroosa ii soo qaad haaf baasta haafka baasta ii wax taraa waay aad u karin laada su-aal yaa maxaad u karin laaday haaf baasta oo hoteel bac lagaga soo qaadayo waya ninkaaga dhammaad jeclaa usiinaysa no hooyooyinka hore ma samayn jirin iyadaa qadi jirto nafteeda dumi jirto hooyo odhanaysa ninkayga haaf baca iikan ma jirto su-aal kale marka ninku cadhoodo oo guriga dabeedda uga baxo oo aad ka cadhaysa bini aadan baad tahay maxaad samaynaysa gabadha soomaaliyeed ma yeeli kartaa gabdha waa yeelaan gabdhaha reer budlaan ma yeeli karaan intay ka daba tagto inay tidhahdo xabiibi waa ku jeclahay hayga tegin hay furin hay xumaynin adaan kuu baanay ma odhan kartaa yaa ma samayn kartaa okay isagaa xarakaaday wuu kaa biyo horeeyey wuu kaa tegay iigu celi ma odhan kartaa waa inaad barata inaad tidhahda iigu celi xabiib adigu aad ka samayso yaa waa inaad ka samaysaa isagoo aadan afka ku kala qaadin systemkaad uga samayn lahayd waa inaad keentaa waa inaad godashaa adigu waa inuu kuu godladaa yaa taana waxaan rabaa inaad barataan saadu ilaah bal afka ku gasho waxaa la rabaa markuu kaa baxo ee uu kaa cadhoodo inaad ka daba gurguurato inaad madaxa qabato inaad garbaha qabato inaad soo celiso inaad dunkato inaad tiraahda xabiibi ha iga tegan waan ku jeclahay ha iga bixin waan ku jeclahay waan ku jeclahay waan ku jeclahay kungoor baan ku jeclahay ha iga tegin yaa billaahi caleeg bacda ka daaya cunnada hooyada jacaylka cunnada bacda ka daaya u kari labaatankiisaa ku filan u kari soddonkiisaa ku filan u kari ka daa bacda kuma jeclaanayaad cuntada maxaa kuugu soo qaado haddii sariirta aad duuduubantahay kuma jeclaanayo hadduusan guriga uusan ahayn kuma jeclaanayo haddaadan qubaysnayn oo labisnayn kuma jeclaanayo waayo aad suuqa ugu xidhaysaa dharka qaaliga ee quruxda badan isagana ugu xidhaysaad shiidkaad kula joogtay kijada noway kuma anfacayso shay kastoo qurux badan isagaa u xidho waxaa jira dhar gaar raguu leeyahay oo aynu ku labisano suuqa la aadno dharka khafiifka aad bacda ka dulxidhataan ka dulxidhataan muxuu cabaayadaha iyo waxaa iska leh hurdada maya waxaa iska leh hurdada waa inaad leedihiin duruuc khafiifa oo u muuqdo ilaahay nimcada uu ku siiyey markaad dahabka qariso inta kale waa inay muuqanaysaa ya waa inaad ku walcisaa sida loo walciyo maaragtay markaad cunnada dhigayso waad socsoconaysaa maya maxaa qalbigiisa ku beermaaya maaha inaan hal awood samaynaayo ifritayn uu yimaado gurigayga hadduu shan qabo hadduu afar qabo hadduu laba qabo anigu iyada ayaan isagaan raalli gelinaya waxba idama qusayan gabadha kale yaa kuma mashquulaya gabadhee guursatay gabadhee soo sheekaysataa yaa ku soo wacay maxaad qabanaysaa taleefanka idin anigu waxaan rabaa inaan mar kasta isaga qalbigiisa kasbado ya waxaaso dhan waa ilaawayaa wax ka waynaan leh maaha ninkii libaaxa buu noqonayaa haddeedaan qada siiyey abaaruu joogay macmaciiu tuurtay waa ku soo noqday caanaan waraabiya maaha maxaan leh ma baxayaa marka meel ma u socdaa ninkaas gabadhaa kale ee aan waxba siin gabadh
kala layla qaba Syria gabar kala layla qaba tusalahan wa akhri la tanka sa habarti atisada ba ku maqanta anaga nana tabti wa abana wa hoogni wa soo galay moqta aqayada ala nagara tiga meesha ku maqnaa leeradaad in kaal kugu dhacday balaala ku ridka xun loo qabanaya wasalkeed suma luubinaya isaga madluuna markaas waxay leedahay maaya meela gabadhish maaha hadlaayo gabadh yar ay weerisa nakaale or qof ka fadhiya u geem maaha iyara baris sida ku dhacayga ya wallahi ana been miisay sida ku dhacayga yaagi ya bari habeenka xaq uu socdo isagoo duuban dhabarku jeedi waxa dhaxan ma la dhabarka la isu jeedi waa in kaadu wada gaaban in sheegay ha sembar hablan wasnaya niki ya gaagci ya fata ya gaagci sababta ya leh hadu sabab madnuna xun oo jilsan wi maaday ma tiraa inuu dareenay انا امير يا طب يا اللي بحصل معاه يا ابي صفك دقي لا حد عيره اللي بحد ما الحل ايوه حط عيره ما يشكرن منه لكن طلع ما يشكرن منه ان ايش رايك يا سمر طب يا سوا ده ماضي ان عشرك كلام كو اكيد قبل ريد بدلان بني شو تكاوى انكو اركي كو gabadha laba hadda waxaad leedahay marka la yiri qiimeeyo 9 iyo 9 ka kale way isku mid hal gabadh baad leedahay tani ni sheegmay anigaana igu daro 9 iyo 9 ka kale laba system bay u kala baxaan mid haiskan noolaado bay tiraa haiskan noolaado waa taada yacni naarada geey kaari ku dhacday meel daran buu ku maqan yahay dalala tagtay ya nikaas wuxuu sameeyaa habeenki markuu seexdo salaadii laytal khadariyadii baa aada tagta xagga xagaskeeda hadda markuu ka kacay intay ku maqantay salaad dheer waalan ay qaadato ma aragtay intay ku maqantahay xalada sariirta jacadad ka ay ku seexday bilaawun sigaahay ila meel baa macaan yaala tiib uu soo garaaca markuu soo socdo ee tan uu ka qarinayaa inuu meel xun ka yimi soo taftafa xogaa shaaraada duka kala tagayo ka wadaysan yahay soo xidha markaas uu albaabka markuu salaas wax waa ruda maxay leeyahay sidii xalay ba toogada la caawin aad leedahay salaas wax kugu soo gargaraaca adbaabka fakas isan soo adeegid allah haatim ha ku xalay ilaa wax ku shubaysaa ma waqti xagga inaan wax ka jirin ma aad leedahay waa daadinaysa marka meeshii aad geynaysaa macaanay iska raali ahow aadan wax xumahay xabiibina ma iska dhaaf quraaco qabayso ha adiga ma wax ka sii dhigaysaa isagii rasuulaya adaa tii la ku qorto yaa lugar ka tan dayn karaan marka waxaad sameeyaysaan waxaad tirtaqalo laga sii baahrisan deegaamadana in la wadaagto qabiil afka ugu dhufan maayo laakiin waxay sameeyaan si joogto badan hadduu afar qabo hadduu shan qabo hadduu laba qabo ninka ay ka hesho shooladay ugu dhacdaa intaan sheegay ay ka badan ayadu samaysaa haddii wiilada gurguura waa gurguurata yaa aqalka ka bixin dibada kama baxdo markaas soo oranaya tii hore maxay hadlay talkhadar jennifer bowza yaa gabadhu shu misbadan ahayd maxaa ka sii sayid caleeyey mid gurguuranays ma farax lama hata gasa inagu gurguuran ba karmayno dhabarkeena adag ya marka saayada ya waawgeedii kontonaad iyo qabiilka ay ka dhalatay waxa laga dhigay ilma libaxsan ka taaftay ama waxa laga dhigay bahalkii kuwaasina waa jiraan waana leena la wadaaga marka aan barana jacaylka rageyna hooyooyinku ha bartaan gabdhaha inay wax u sheegaan gabdhaha waxaa tiraahdaa hooyo la fariiso xalay gobashaada ka waran cunadaada ka waran xaaladaada ka waran waxaa jirtaa sistamiyo badan oo la isku qabto waa inay hooyadu gabadha guriga ugu tagtaa booqataa ogaataa xaaladeeda daraasadaysaa tidhaahdaa hadday gabadhu yaro cabato oo dee waayo shaydaan baa inagu lamaane ay maxaanaha xoogaa masarsasa isteen hooy isdej wixii ka xun ay ku kabtaa tala ahaan iyo naf ahaan wixii ka dhiman waxaan sabaynaa haddaan nin xoolali gabadha inaga guursan oo inaga inoo roonan habraa xoogaa loo dhiibin qiyaasta markaan anigu iska soo qaado farsaan balana way isku bixinaya habraa kale miyaana gel ma jecelin habari waa iska xoogaa ya
وحترانين دعوينا سود معاني وحترانين يرو حبله سود معانا جباكو قبطو مرحكو قبطو هو يا ساتاي هو يا معان هو يا محاقبتا هو يا اسكور سيبقى لتعلا وصداد هذا السيستم كصداد هين مرين يا كاسين تعلا محاي قبضة من الوقبة هانت ما سمعنا ما سمعنا أنا إني كورون وحلاقة يا بقى كل يوم حيدنا ربعين بين الجوع طبعا كقبل ده صدق كم ده بس سمعي ما الشخص طبعا كقبل ده صدق كم ده بس سمعي تضرب هذا كله قبل ده لما أنا فرست طبهي ده أنا ما ضربوش باهيد عمر الله يسسي ماها طبعا وحي ربطها وس وحي ربطها جوجل وحي ربطها محاكو شيقا عذر وحي ربطها محاكو شيقا مفع ثربلا ورقل ابوك بصدان قبضو هاي ياه مياه نسمينا وكوسو تيسانية هورتا مياه نسمينا قد ملكا يمتوبان هاي سبحين اقام بدا باسانية ملقا قابا تدباء وأنا ينبرنا ومشتريات يكون غنا كبدا يوين كبين نقعد لي عروتنا أنا عند قارها كبحنو طلبة كبحنو وحترك كبحنو ولا بس يستنك كبدا كبدا شيء كبدا هذا كب واحد قط واحد أدوه وباهنا راح أدوه باهنته راح هذا معاني يدوه بيو باهنته محمد أنا كسر صادو باهنته ونسي هذا شو ده تادو باهنته هذا رازم من صادو باهنته هاي كم حكوا على صادو باهنته كبدا ما بهاي ستوي يربى قصرا مسكينا ماسكري أما محن كوشة غاية باقا موتا يا هذا أنا كورن معه كذا بور بور باي مالي يفرطة يا أنت وين أنا بلا أقبلنا وهو يولين وين أنا قبلها لطلنا وين أنا قبلها جور كسوها غاية أو جور كون غاية أو تعال كلابرتو أنا قبلها جور غاية أو بتربية ذينا جور غاية كجور سدين أنا قفل سام بلا هذا مكان شو كل شيء وحنا يا كبدا أنا يا وهاي سين الباوك من عاجي بدنت وكبر يا سب اللي هي تمشي بيكو جوزي ويكون هو عسكري ما كان تدبي تدبي استي تدبي كتير ما كرناي أنت حقيقة هو ميال حس كم هو ينام ملاني قرقة قرقة وقو خروج دبضن قعشة قعشة وقو خروج دبضن هذا يمكن مركب هو يعني سستيس نف كفراحة وقو خروج دبضن أي حد كنت كبر يا رشان دلوقتي شتى وعشت أي أنا سمعي يا يقف فرح لا بحس يقف فرح سن بقرأت سبودة خويا لا يبان وعي ماذا يبغى كتير وشوكت خويا لا أنا قاعد بشيء بقول إياه تنسى نتفتا ولي ويس أنا سويت تكنس ويس ما مو سبعين ليش يبي ماي إن هذا ركتان إلى يحبك معه أنت خوفت على سوحة كذا وردة نعم ما عندي كل جوز ما وشده نعم ما عندي كبرش ميسك كبرش ميسك سوق في السرير نا قلت سعد إلى وكبر إلى وسوق لي قلت سوي حري استغفر سيد سيارة سأبوي ماذا marka waxaan idin sheegayaa gabdhah inay isgarab taagno inay jacayl ka barno waan uga sheekayaa anigu wadaa jacaylka mid yar kala soo koraysan ayay uga sheegay tan dalay waa uga sheekayo toddoba dhashay joogta systemka guriga markaan tago kulligood calaamadaha markay soo fadhistaan tan idin sheegmay taa ka sheekaynaa mid ka si macaan oo laan macaan leh baan u saaraa kuma qof kasta saaw nool adduunka ilaahay baa bixiyay marka tukato oo ilaahay aad adeecdo baad doon alle leeyahay noqoto tusaaqadu iyada soo aanasa albaabada soo garaacaysa qofka aad la nooshayna jacayl aad kula nooshay inaad nooshaada iyo bilo iyo inkaar iyo mobil iyo dhaxga ku maqnaa nima kugu jirin waxa waayaan malaha marka waxa uu qofku aadanaha ku xidnaado ilaahay ha lagu xidnaado ha la tukado ha la isafiyo dariska iyo dawaanka ha la afiyo ha la isjeclaado aniga ay jeclaado hooyada jacaylka waxaan maqlay halka aad la bilaafka ku goysay afka bilay ma goyso ما هذا ولا ما هذا ليه؟ كل جين أنا جا واحد إذا حاوى على كاربانو ملاينه هذا كارم أي مقصنا ما سيركتين؟ ما هو مر بدر واحد تان كل بحية يوم حها إلى عضها أيو؟ أقول كان كارلين قبلها الله فرين عن كارل ما سير كجبدو نكو أفر ناقوب وذقب كرف أو حفيد كرت جبدو لقول هذا وحيكون حفيد سالك وكتبي كره على هذا وسارد. كبدا الله يقول قبلا وحيكون حفيدسا نكا داهي سر بدن بني مرادو الله تهي مرادو يقلي هذا هاي مرادو مشي
مرض حاملة هاي انت بيساقا ناغو ربا اللي هو اتامر والبنان عدو تاقني مركا انت اذيق واتم في مغان تايتاني معنى عاسيس اساقو ان فسق مرين حنون مرين عذاب قلين ايو كوس الله مانا يا دان ميا ويكا ولالك يسول لبا يا قبل ولالك يدول لبا يا استعلا هذا رقنا وذا قوش سيدا انت نانحوها هاي مركاس انت هل مو هل مو ولا تعلاتي اذن هاولا يا بني باوغو غلا عسكري افر قب افر دمرا هذا عند التوقع داري فيريا عسكري قاسي صدح قول دا دون بالا دقايا هل قول دا ريك ودليا هذا كان راحل وهل قول انت كان هيك انت قادت عرورت على هيا قرية لك شقية افر يلا واتك ساعة قبدا ساعة قادتا قروا ايدقنت قروا اللي لدقية تبليسوا اسجعني فيريس اسمت دقالا افر يلا واتك ساعة قبدا ساعة شرف تقادت مركن نرشع واترا من عصر بان قاني عصر ما قارن عصر ما يمان قارن عصر واحد مركا دكتا الدين تا إسلام كنا إنك أجو قش هاي إنه جور سدا جور حرارة كو كانوا أو سفس كو عادن أو إيرس كو كان أو بلا كو كان أو درع كو كان أو قالوا قبنا ولا شيء إنه كله جور سدا باهدا والسلام عليكم وين سلام يا دمن سومال دواتوي من بانهستا هاوين كانوا حيالا بدل يسويين حاو أبنا كوم هذا نيا تروين كان أنا سيجارة وباهنا سيجارة لأنا دكتا سيجارة وباهنا بنت هدوان كوشيغو سيجارة أريك شخصي ايقا أري وحاشيك توضن وحاجع لأن ليه وسمي هدا حناق ليه قد معرو هدا محي عمتو الله يكريو وحالي بربح شاه سوكري ورمت عدين شيغا أول وايني السلام يا دمانتي هبلاها يري وحاوي مهمة دلقة هذا يا تاسوي هدي أيضا ديارو أهين وأيضا شعيل كديارو أهين هاي خسارنينا لا واحد يسوى تأكل ميدي واحد ربع ضد بدنه ينقى مغنيين أي مغلان ويجي سعيد يستان هنا أنا نيجي كده أقو دقة كوبات بامبلابا يا كل سلامة هاي لون يحوجا وكخفيفين يا اللي هو سوق لي يا كبار أوله هذا هو يقدر تكذن يرى لو حكوا بدن بربركة إسفر إسفريد ده هي دي مستجورية سبب تكين إنسان واحد هاي كبار مركو خوري أيام الصوب برين نلاش معانا دفتع كبرنا نلاش معانا دفتع محيطة وعتسرير يقول قالوا لنا نورانا هاي معانك لما تشرو معانك وحوي سريرتا أغلقة قول قال جوديس حدي على فيسبوك أو هاي ستانين معايا هاي أو أتسكش قصة تان معها وحلا ربع كبرنا سؤال هداني هو يديو كبرنا مركع عينك شو كان سنة أو هري أي برانيسو أين فيسبوك كبرن محاضر ينتان هبلا هن كتبا هاي طيف الحد هذا ينتان سيكو وقاتان لكي كاقي هاي يا اوكي وحاني ميش يا مرك هل كشخصي اعاد براتو ما هكا مركي بكو قوشنايا كان الى هاي كو ادمئي كو قوشنايا waxaa la rabaa marka aad soo gashaan gurigiina ee aad ninku guriga soo galo ayuu jacaylku bilowdaa kow muxuu ku bilowdaa hablo waa sii jeestaan habaad siinaysaa ju dhowreysaa albaabka markaad ka furtaad isaga saa u qabanaysaa waxaa jirta meel markiiba dareenka laga qaato oo xubnaha ka mida oo jacaylku ka abuurmo taa ma garan kartaan ya maya laba xubno waxay istaabanaya jidadkiina meel ka mida ninku banaanka taagan marka xubnaha si waa kuwe jacaylku ka abuurmaya marka aad dukataan ugu horeysay afkiinu istaafto ayaa jacaylka dhabta ah bilowda waxaa la rabaa ka aad ku bilowday ee aad ku soo xira gelisay ee aad ku keentay inaad ku wado ilaa iyo fiira wiita intaad ayaa ka noqonaysa cutusho tusiyata uu maxan kuu sheega aad xabaalka gelisay hadduu kula joogo ninku inuusan tegin laba masalaad dhaxla ii soo jeesta gabdhaha yaryar oo quruxda badan halkaa ka soo jeedo illa kula guursado oo ninku gabadh kala keeno oo reerka kordhiyo waa barwaaqo soo kordha weeye maaha jacayl burburay inaad gabadhaasi dana maaha